aad iyo aad baan rutiidii kaga mahadcelinaynaa. Maanta bacad baa taagan tihiin hawl weynoo dambaysa. Kelmadda qure anigu aan u baxaya waxa weeye inaanu idiin mahadnaqna weeye, bulshada gobolka Jagdheero isku duuban u mahadnaqna weeye. Halkan maanta ismaanaan soo taagneen haddii aydaan noo soo bixin oo waqtina aydaan gelin oo bacadka aydaan isu kaa taagi lahayn oo safaf dhaadheer adeen qabsateen oo aydaan noo gaajoonin oo noo haraadin, maanta halkan baynaan nimaadneen. Runtii kalsoonidaadna siiseen iyo codkii aadna siiseen, intaba aad iyo aad baan rutiidii kaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban. waxaanu kale u mahad celinaynaa 13 xildhibaan oo ah runtii dad ay ka dhex guuxayso maanta inay gobolkan Jagdheero isbeddel ku sameeyaan. waxaad ka garanaysaan maanta isbeddelka iyo muuqaalka aynu sawiran karno gobolkan Jagdheero ka sawiran karno xildhibaanadii gobolka Jagdheero isku duuban oo dhammaantood aan labadayada maayirka iyo maayir ku-xigeenka maanta aanu ku taaganahay halkaan kula hadlanno aan cidna boosiishaka nagula tartamin. taasi waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. runtii xildhibaanadan aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. haddaba maanta la-aantii annagu waxba noqon mayno kuwa baalasha noo ah. maanta la-aantiin annagu waxba noqon mayno kuwa baalasha nooha aanu ku duulano ee talaya tusaaleba nala garab taagan waa idinka. haddaba insha allahu tacaala waxaanu idinka rabnaa maanta annagu shaar cad baanu xidhanahay. waxaanu doonanaa shaarkeega cad annagoo sidana in madaxweynadkeega koobana la tiriyo 1-2-3 la leeyahay uu naga dhammaado oo aanu kaga tagno gobolka Jagdheer iyo degmada Burco iyadoo nadiifa annaguna aan nadiifnahay. taa waxaa lagu helayaa runtii taa waxaa lagu helayaa marka shacabka iyaga quruxda badan ay noo dhega nuglaadaan ee tala iyo tusaaleba nugula soo noqdaan ee waxqabadka iyo hiil iyo hoodaban islagaa garab taagaan. taas baa maanta lagu helayaa annagu insha allahu tacaala. isbeddelka Burco aanu la jecel lahay ma nihin maanta rag u soo doontay manfac, laakiinse waxaanu nahay rag doonaya rajadii Burco iyo halka maanta ay joogtay halka si wanaagsan kaga taga insha allahu tacaala. waxaan kaloo doonaynaa inaanu rumayno rajada dhallinyarada quruxda badan, jiilalka kala duwan, kuwa dugsiyada ku soo jira, kuwa jaamacadaha ku soo jira, ee ku hamiyaya maalin maalmaha ka mid a inay booskan taaga isu soo taagaan iyo qaar kaloo qaranka ka midaba isu soo taagaan. rajadaana dhallinyarada insha allahu tacaala inaanan idiin horseedin qodax iyo turunturo iyo kuwii la odhan lahaa kuwii idinka horreeya waxba may qabanin. taana insha allahu tacaala waanu idinku bishaaraynaynaa. qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya? islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir 1-5 eber.